dardaaran hooyo waxay ku bilowday sidan wiilkaygii ama gabadhaydii oo yahay hadaan weynaado hadalku dhiba ii sabir oo hay dhibsan waayo anigu baa adigu hadli karin ayaan ku sabri jiray hadaan cuntada cunu waayay haygu qasbin markaan u baahdo aniga cunaye amba kuuma qasbi jirine hadaan su'aalku wal caliye si degan iga jawaab oo hay dhibsan adigu baa waxaad weydiin jirtay su'aalo badan kuma dhibsan jirin waana ku sabri jiray hadii aan socon kari waayay hay dhibsan oo ii tartiibi amba sidaas baan kuugu tartiibin jiray hadii marada aan xidan kari waayo si tartiib ah oo naxariis ku jirta igu xid anigaba kuma dhibsan jirin si tartiibana waan kuugu xiri jiray hadii suuliga aan awoodi waayo kaadida iyo saxaradana iska dhiqi waayo si naxariis ah iga dhaq hanay dhibsan waayo amba kuma dhibsan jirin hadii aan hadalada badan iyo su'aalaha soo noqnoqonaya kuugu dhibo hay dhibsan waxaa laga yaabaa inay qeyr badan kuu tahay hadii aan fool xumaado ilkuhu iga dhacaan dhegaha wax ka maqli waayo indhuhu daciifaan lugaha socon waayaan gacmuhu wax qaban waayaan carabku hadalku yareeyo maskaxdu isku dardarsanto saxaradu iska daadato kaadidana sidoo kale sariirta mar walba aan wasaqeeyo hooya hay dhibsan waayo sidaan ma ahaan jirin xasuusnow inaan ku hayn jiray adigoo saxarada iyo kaadidaba iska tiri karin lugu aad ku socotana lahayn gacmaaad wax ku qabsatana lahayn maskaxaad wax ku fahantana lahayn xasuusnow inta aad maanta igu aragtay in ka sii badan inaan kugu soo sabray welibana farxad u arkayey oo aanan maalin keliya ku dhibsan hooyo ha noqon shaqi yacnii caasi waalidiin ama midkoodba abaal aan lahayn ee noqo abdi baari yacnii abaal badane sidaas baad ku liibaanaysaa aakhare iyo adduunyabe ilaahayo waalidkeena u naxariiso siday noogu naxariisan jireen annagoo yaryar aamiin aamiin.